dagaal culus ayaa goor dhaweyd ka qarxay deegaanka Balli Samatar oo aan sidaas uga fogeyn deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer oo waayihii dambaba ay dagaalo ka socdeen. Dagaalka ayaa waxa uu ka qarxay ama u dhexeeya maleeshiya beeleedka Ciise Muuse ee Habar Awal iyo sidoo kale artaaga reer Xuseen oo ka tirsan beelaha Garxajis ee waa beelaha Habar Yunis ee Garxajis. Habar Yunis ayaa waxa ay meelo kala duwan kala dagaalaysaa nafla caariga SNM iyo dad uu soo abaabulay si gaara kooxa ka amar qaata Muuse Biixi. Waxaana loo beegsanayaa Habar Yunis in uu ka soo jeedo siyaasiga wadnaqabadka ku noqday Muuse Biixi ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cirro. Walow Cabdiraxmaan Cirro uu muuqdo in uusan ogeyn sida loo dhibaataynayo ehelkiisa iyo beeshiisa, haddana dhibaatadu waa ay ku socota. Marka la fiiriyo, dagaal toosa ayaa waxa uu dhacayay maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Cali Saahid ayuuna ka dhacay. Isla deegaankan Balli Samatar xalay waxaa ka dhacday dagaalkan intuusan saa ka dhicin arrin la yaab leh kadib markii fiidkii horeba maleeshiyaad ka tirsan beesha ama jifada Ciise Muuse ee Habar Awal ay si toosa u qaateen go'aan ah in ay weeraraan deegaankan. Deegaankan lagu magacaabo Balli Samatar ayaa ay waxay ku weerareen godin iyo faasas, waxaana si toosa ay u weerareen qoys Habar Yunisa oo degan deegaankaas, iyaga oo dhaawac halis agaasiyey qaar ka mida caruurtii qoyska. Ilaa 5 caruura ayaa lasoo wariyey in dhaawacyadu ay gaareen oo weliba qaar ay halis yihiin oo la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaa dhibaatada geysanaya oo caruurtan yaryar oo kan u weyn uu 8 jir yahay dhaawacyada u geystay waa 60 jirro Ciise Muuse, taas oo keentay in bulshadu ay si weyn uga qayra dhaamiso habdhaqanka liita ee dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinka u muuqda inay yihiin kuwa sida tooska u saameeyey dhammaanba dhinacyadan iyo sidoo kale qorshayaashooda. Nafla caariga SNM xaaladoodu waxay u muuqataa in ay ka sii darayso marba marka ka sii dambeysa. Ninka lagu magacaabo Giire ee ka soo jeeda ama ka tirsan gudoonka baarlamaanka nidaamka Nafla Caariga SNM ayaa lagu qabtay gaari qabaal ah oo kuwa nooca dagaalka ah ee gaadiidka ee la saaro qoryaha culus oo uu ka gaday gudaha magaalada Hargeysa. Gaarigan ayaana waxa uu u gaday dhankaas iyo ceel afweyn si uu uga qayb noqdo dagaalka tooska ah ee dhacaya. Nafla Caariga SNM ayaa ka mid noqoshada iyo sidoo kale ka qayb qaadashada dagaalkan u sameynaya wax walba. Si dagaalka loogu cusleeyo, Habar Yunis ayaa ay ku tashteen xubnaha Nafla Caariga SNM ee nidaamka Muuse Biixi ka tirsan in ay taageero cudud iyo dhaqaale dhanka ciidanka ku garab istaagaan maleeshiyaadka Habar Jeclo iyo Habar Awal ee gurada iskula jiraan Habar Yunis. Waxaana dagaaladan ay ka dhacayaan Habar Jeclo iyo Habar Yunis waxay ku dagaalamayaan magaalada Ceelaf Weyn ee gobolka Sanaag. Ninka lagu magacaabo Giire ayaana hadda gaarigan halkaas geynaya. Sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday ayaa muujinaya gaarigan oo laga gaday gudaha Hargeysa isla markaana la geynayo waa Geerish ku yaala gudaha magaalada Hargeysa, dhowaana loo kaxayn doono dhankaas iyo Ceel Afweyn oo dagaalo ay ka soo cusboonaadeen. Deegaanka Cali Saahid ayay maalmihii ugu dambeeyeyna dagaalo u dhexeeya Ciise Muuse iyo Habar Yunis ka dhacayeen. Mar kale ayaa dagaaladu waxay ku faafeen deegaanada kale ka agdhow, waxaana hadda maanta si toosa dagaalku uu uga socdaa dhankaas iyo deegaanka lagu magacaabo ama deegaanka loo yaqaano waa Balli Samatar. Waxaa deegaankan uu ka agdhow yahay isla markaana uu si toosa kaga agdhow yahay deegaanka lagu magacaabo Cali Saahid. Dhinacyada ayaana si weyn
diiradda u saaraya howlaha gaarka ee horyaalla, tallaabooyinka ku gadaaman, iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Naflaxaariga SNM ayaa arintan waxay uga dhigan tahay in ay xanuujiyaan Habar Yoonis oo ah cidda ay u arkaan in ay garab istaag cad u muujisay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Habar Yoonis beegsiga la beegsanayo waa mid looga dhex saarayo ciida gale, waxaana Muuse Biixi iyo heegadiisu ay doonaysaa in ay si toosa u kala saaraan Habar Yoonis iyo ciida gale, garxajisna ay laba ka kala dhiga. Iyagu Marya Aloolku waxay doonayaan in ay iswataan, oo iyaga oo la ogyahay inay laba jifo kala yihiin oo Habar Awal iyo Habar Jacle kala yihiin, inay haddana isku meel u tukadaan, siyaasadda ka midoobaan, arrimaha gaarka ana ay u arkaan in iskusi ay u saameynayaan, oo ay keentayba xaaladdu inay gaarto marka dagaalku ka socdo ceel afweyn in iyaguna Cali Saahid iyo Balisamatar ay ka bilaabaan dagaalka ceel afweyn. Markii uu dhex maray uuna ka dhex bilowday labada maleeshiyo ee Habar Yoonis iyo Habar Jacle, ayaa waxay Habar Awal bilowday dagaalka deegaanka Cali Saahid ilaa iyo Balisamatar, sababtana waxay ku sheegeen in ay doonayaan inay mashquuliyaan dhankaas iyo naflaxaariga ee waa Habar Yoonis, isla markaana naflaxaarigu waxay doonayaan in Habar Yoonis ay culays saaraan. Arintaas waxay muujinaysaa in lama huraan ay tahay in ay qaataan dhinacyadu go'aanadooda gaarka ah, tallaabooyinkooda qorshaysan, iyo sidoo kale rabitaanka deegaankooda. Naflaxaariga SNM dhammaanba xaaladooda, tallaabooyinkooda, iyo qorshayaashooda ayaa ah kuwa aan indhaha laga qarsan karin. In dhinacyadu ay si toosa arrimahan uga fakaraanna waxay muujinaysaa sida ay xaaladahoodu iskugu eg yihiin, iskugu xiran yihiin, iskagana agdhow yihiin, balse dhinacyadu ay siyaasad ahaan u muujinayaan inay laba jifo kala yihiin. Haddana iyadoo sidaas ay tahay, ayay Marya Aloolku u sacabtumayaan, u xaydxayteen, isla markaana dhexda u xirteen inay kala fogeeyaan Habar Yoonis iyo ciida gale oo ah dad waala ah oo garxajisa oo isku ehela oo ah wiil iyo walaalkiis. Taasna waxay muujinaysaa in Marya Aloolku ay qaadayaan qorsho walba oo siyaasad ahaan ay ku ridi karaan ama ku waxyeelayn karaan Cabdiraxmaan Cirro oo ah gudoomiyaha xisbiga ama musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee wadani. Faysal Cali Waraabe isaga waxay u arkaan inaan macno badan lahayn, codad badan helayn, saameyn badan lahayn ciddiisa aan si toosa ugu dhex jirin, balse marka la eego Cabdiraxmaan Cirro ayay waxay u arkaan in uu yahay nin ku dhex jira garxajis, codad ka dhex goobanaya, ay garab taagan yihiin, ay ka daba ordayaan, isla markaana waxay taasi muujinaysaa in ay diyaar u noqdeen markan inay ka jawaabaan dhammaanba. Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay ku soo dhawaada akhbaraadkii ugu dambeeyey. Waqtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen inagu soo biro, fadlan asxaabteena ka mid noqo, gambaleelkii subscribe-ta hanala dhaafin. Warbixintanan daawada waxyaabaha iyo dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Laascaanood ayaan ku soo gudbin doonaa, iyo sidoo kaleeto dalkaasi Jabuuti, magaaladeeda caasimada ah ee Jabuuti oo kulmo ay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi wafdi uu hogaaminayo, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha martida loo yahay ee Ismaaciil Cumar Geelle. Balse waxaan ku bilaabayaa fashilka kaarka aqoonsiga ee aan is aqoonsaneyn, raadinta yaa ah Soomaali, iyo ujeedada ka dambeysa. Maalmihii lasoo dhaafay kaarka cusub ee dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay, waad aragteen, aan fiirino fashilka ku yimid kaarkaas. Ma tahay Soomaali? Maxaa caddeynaya inaad tahay? Ma isku mid baa Soomaali iyo Soomaaliya? Soomaalinimada xaggee ka bilaabataa? Ma dowladnimadii lixdankii la qaatay ama gumaystihii ka hor? Ma burburkii kadibba? Mise waa ka dhowdahay oo aqoonsiga xukuumadda hadda joogta weeye? Su'aalahan aan soo sheegay kuma weydin inaad iga jawaabto, aniga qudheedana jawaabteeda kuma hayo. Waa haddii aad Soomaali tahay. Lixdan sano hortood Soomaalidii waqtigaas joogtay waxay sidaas u dhigtay jinsiyadda Soomaalida, waxaana sal looga dhigay heybta Soomaalinimo ciddii wadaagta. Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe, waxaa Soomaalida ku jahwareersan tahay inay qeexdo qofka Soomaaliga ah waa kuma.
سيدا او قوى مدحوناها ايمن كا حكم كتشوغا حسن شيخ محمود وحا صوماليا عدة حكومة فدراليغا حلكا هايسا او اقون ستي صوماليا هالكاس وحا كوباحي قفكا ان اقون سيكا هايسن دولدا ما اها صومالي وحانا كوسي راعيا مجرتو شروضا عيما او دولدا صومالي نمد او ديجيسي مركا لغرر بفافاهين تمدحوناها او كوبيسا ان صومالي نمد ان لغو نقون كرين ميدب ديغان وفليا اناد اسويدينيسو أما أدويدين لهيد بحسن شيخ مدحويني محال لغو النقودة صومالي انت بدن ددك صومالي دا ياقبا إن قضب كان أيتهاي حال آن لغيها لكين صومالي نمدو وحي قبان إن هيب لورد شاو أن ديغان كو قو آمينين سيدا او قبا مدحويني هراء إهري شبال له محمد عبد وارو دو دي سهراء أوريتي كن سغال بقول يلحد انكي مركي دستور كلا قريي وحا وعودي جمهورية دا صوماليا وحان لغو قرأ إن صومالي دا كورا قنقل كمقان أي صوماليهين كمان حرنا جنسية دود مكونو لهين قدها جمهورية دا فدراليغا مدحوين حسن شيخ عبد حاشي رئيس الوزراء حمسة عبد برة يكو حيين كيسا سالح جامع أيان نقضي أفر تقوفي وغوه الرئي ايقاتي كاركا أقونسي اي صومالي نمدا اي حكومة دو شاكتي إن صومالي لغو نقون أيو هدبا أفرتن مسؤول متكم إذا وحكور دشي سيدا كاركيسا كوعد بابيلي أو صومالي قلبيدا ما مشان الدولدي إتوبيا وأوضي عبد حاشي عبد الله قدوميها أقل كسرة مركا أن رعنا هذا الكمدحين حسن شيخ عبد حاشي محيطها يحجد أكد لي شدي قادة شدة كاركا أقونسيغا هديبو إساقو إتوبيا كورد شي أو أقاتي كاركا سوكا مدقنا إن قف كستا أو صومالي أهميشو دونها كورد شي أو قادان كرو دبعن ها سو تاسيكا مهر إماني سدو دا مدحين حسن شيخ دعذا كالي أو أما كاقلي وقادة شدة رئيس الوسارة كوحيين كسالح جامع قوب تدلشيدي سوا عيري قابو او قبل كساناك مغالا مدحوا لكن سيدو لغو شاعيي سور كلا باهي وحا لغر ربي عيري قابا هالكا يكتر سنتهاي ان لغو قيحو سيدا لميد اه سيدا مغالوين كجرالاقسي مغدشو بابيلي يك اسمايو لغو قري دلالكي يهين سويدين تدد بدن اي جواب تيدي كسوغيان دولاد فدرالكا وا عيري قابا مدل كب ومديغان كبحسن صوماليا با هدي اي تهيسي محال لغو قريواي talaabadan waxay muujisay sida kaarkan aqoonsiga ee dawladda federaalku soo bandhigtay uu u noqonayo mid markaas kala duwan oo dhibaatooyinka ay tahay kala qaybinta midnimada dalka halka ay ahayd in looga shaqeeyo midnimada guud aragtida kooxda madaxweyne xasan sheekh waxa inta badan lagu tiriyaa aragti si baan xoog u saarto xoolaysiga laakiin galka midnimada aysan macno badan ugu fadhin ra'iisul wasaaraha xamse wuxuu isku dayay inuu fasiraad u raadiyo arinta aqoonsiga waxa la weydiiyay Soomaalida ku nool dhulka hadda ka baxsan jamhuuriyadda federaaliga oo ra'iisul wasaaraha ka yahay ma helayaan aqoonsiga wuxuu sheegay xeer in lagu ilaalin doono laakiin aqoonsi hadda isaga uu qaatay ama la bixinayo inaanay lahayn sharci qilxay ama qabanayo qofka qaadanayo waa isqarxin siyaasadeed oo faa'iido dhaqaale un laga doonayo maxaa keenay waqtigan in qofka Soomaaliga la qeexo siyaasiyiin badan oo xilal ka soo qabtay Soomaaliya waxay qabaan in mashruuca raadinaya qofka aqoonsiga helaya mashruuc siyaasadeysan oo dalalka dariska la ah Soomaaliya ay abuureen qayb loo isticmaalay siyaasiyiinta Soomaalida si aragtida midnimada shanta Soomaaliyeed ee lixdankii meesha uga baxdo isla markaana heebta Soomaalidu ay sidaasi ugu aqdhimato xafiisada madaxda sare arrin kale oo keenaysa waqtigan dawladda Soomaaliya qofka Soomaaliga inay raadiso sidii ay u heli lahayd aqoonsi waxaa lagu sheegay inay tahay culays ka soo wajahay ururada gobolada mid ka mid ah oo xukuumadda hadda jirta ay doonayso inay xubin ka noqoto lagana rabo in ay qeexdo yaa ah Soomaali si meesha looga saaro Soomaalida dadka ah ama isu taqaana waxaa lagu soo koobi doonaa cidda aqoonsiga haysato un aqoonsi mise qalalaasi aqoonsi doonka qofka Soomaaliga ee dawladdu sheegtay inay xalkiisu yahay warqadda aqoonsiga dhawaan la bilaabay ayaa muddo xukuumadii kala duwanaa ku dhiiran waayay maadaama siyaasiyiin xilalka haya ay si shakhsi ah u taabanaysay kaliya waxaa la isku raacsan yahay in kaarkan muhiimad u leeyahay amniga laakiin sida loo qaadanayo qofka qaadanayo iyo in la qeexo bixinta ka horba qodobo badan ayaa ka furan.